halkan aan ku suganahay waa wadada dheer ee Makkah al-Mukarrama mashquulki ugu xoogganaa ayaa ka jira dad badan oo iskaga kala yimid 17 ka degma ee gobolkani Banaadir ayaa halkan isku yimid waxayna dadkaasi dhamaantood salaad ciid ku soo oogeen masjidka isbahaysiga Islaamka sida idin muqataba shacabka magaalada Muqdisho gabi ahaantood waa kuwa lugaynaya isla markaasina ka faa'iideysanaya munaasabada Ciidul Fidriga Ibrahim waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan ciid wanaagsan ciid mubaarak maanta aad ayaan u faraxsanahay waa maalinta Ciidul Fidriga waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed iyo ummada muslimka meel walba ay joogaan ciid wanaagsan Soomaaliyeed meel kasta jooga waxaan leeyahay ciid wanaagsan waxaan gobolka Banaadir gaar ahaan guud ahaan dalka Soomaaliya waa la wada ciiday marka waxaa leeyahay ciidan ciideeda kale iyo acmaashan soo qoon Ilaahay subxaanahu wa ta'ala naga aqbalo bismillaahir rahmaanir rahiim aad ayaan u mahadsantahay xasan waxaan ku faraxsanahay maanta munaasabada ciida inaan ku soo tagno barxadda weyn ee masaajidka Spacey dareenkeena ma la soo koobi karo maxaa yeelay soddon maalin soo soconeen maanta maalintii oo maalinta muslimiinta waaye maalin noo qaas waaye maalinta ciida marka fursadana isiisan idaacadda Shabeelle aad ayaan u mahadsantahay kaga horeysa TV-ga caalamiga ah Shabeelle TV sidoo kale waxaan halkan hambalyada ciida uga dirayaa family-gayga qoyskayga qaraabadayda meel kasta caalamka ka joogaan sidoo kale waxaan leeyahay hambalyada ciida halkan uga dirayaa dhammaan ummadda Islaamka meel walba joogaan gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bil khayr ciidan ciideeda bashbash barwaaqo amni iyo waliba maxaan ku dhahdaa ay nabadgelyo aynu ku yidno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan waxaa waaye aad baan u faraxsannahay maasha allah alxamdulilah dhammaan ummadda meel walba joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan kullu caam wa antum bil khayr hambalyo hambalyo kullu caam wa antum bil khayr maanta mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho ay isugu imaadeen mashaadka islaamiga Spacey-ga iskuuda tukdeen salaada ciida waxaan leeyahay hambalyo kullu caam wa antum bikhayr takhabbal allah minna wa minkum saalix alacmaal soonka soo socona alla subxaana wa tacala hadaga aqbal waxaa ummadda islaamka uga hambalyeenayaa ciid mubaarak ayaa leeyahay bahda Shabeelle iyo dhammaan ummadda islaamka oo ka wada imaaday dhammaan qeybaha ka mid ah qeybaha gobolka Banaadir xaafadihiisa ka tirsan degmada degmooyinkiisa waxaa leeyahay ummadda islaamka hambalyo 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 kullu caam wa antum bil khayr Shabeelle noo masiihin waxaa u hambalyeenayaa ciidul fidriga ciidul mubaarak taqabbal allah minna wa minkum saalix alaclaam waxaan rabaa inaan ugu dadaarmo hal mid oo ah inaan u duceyno walaalaheen falastiin kos nusa asal muxuu ku tilmaamay almuslimi kalmuslimi muslim muminuuna fi taraaxumihim wa tacaadufihim ida ishtakaa cudwun tadaaca lahu ila alxaa'il jism walxuma yani hal jasad uu ku tilmaamo muslimiinta dhan inay yihiin marka u duceyno falastiin oo maasanto maanta wallahi bilaa dareenkay mala soo koobay alxamdulillah maalinta koowaad ciidul fidriga aad iyo aad u faraxsanaa wallahi waxaa u mahad celinaa TV-ga Shabeelle TV oo la qaybsanaa dareenka oo dadka shacuubta maasha allah aad u faraxsanaa wallahi maanta dareenkayga mala soo koobi karo wallahi xasan kaafi xaaji maxamed Shabeelle TV masaajidka Spacey-ga Islaamka Muqdisho